madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyay heshiis nabadeed oo uu dalkaasi la galay ururka Taliban. Master Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegay inuu hadda kula kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hoggaamiyasha sare ee Taliban ka tirsan. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in shirkaasi ka dhici dhaha Camp David kadib markii Taliban ay sheegtay inay ka dambeysay weerar dhawaan ka dhacay magaalada Kabul, kaasi oo uu ku dhintay askari Mareykan ah. Ninka Mareykanka u qaabilsan wadaxaajoodka Zalmi Khalilzad ayaa waxa uu Isniintii ku dhawaaqay in mabda' ahaan heshiis nabadeed lala gaadhay Taliban. Waxa ayna midaasi timid kadib wadahadallo sagaal wareeg galay oo dhex maray Mareykanka iyo xubna mataliyay Taliban, kulamadaasi oo ka dhacay magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar. Heshiiska qabyada ah ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanka uu muddo 27 gudihii uu dalka Afghanistan kala baxo 5400 oo askari. Si kastaba xaalku ha ahaadee, Master Khalilzad ayaa sheegay in meelmarinta ugu dambeysa ee heshiiskaasi uu go'aankeeda leeyahay Master Trump. Mareykanka ayaa haatan waxaa dalkaasi ka jooga ku dhawaad 14,000 oo askari. Khamiis ee ahayd markii gaari ay Taliban kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay ku qarxiyeen magaalada Kabul, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 qof oo mid ka mid ahaa askari Amerikaan ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay askari u dhashay dalka Romania oo la shaqeynaya howlgalka NATO ay horkacayse ee dalkaasi ka shaqeeya. Weerarka ayaa waxa uu hanaanka soo dhigay cabsida ah in wadaxaajoodka u socda Mareykanka iyo Taliban uusan soo afjari karin qulqulatooyinka maalinlaha ah ee dalkaasi Afghanistan iyo dhibka soo gaadhaya dadka rayidka ahba. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.